marka waxaan leeyahay hadii aad nabadda ku soo dhawaan weydaan aqaadan weydaan cid dambe oo lahaynaya oo gocan dhaare iyo qurlugdii meegala iska joogaysaa ma jirto ma qurlugd baa la isugu tegayaa habarashii baa la isugu tegayaa annagu ciidanka fasaxna meelahaas ay ka yaadaan ciidanka muusoo fasaxe haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله مهدلي إلهي قلنا بدي قبك واسن إنو قبري إي قوفت سوكا كاني إنا نكفر الله إي دانت دانت إنا نكاها الله إي الله سام مهدلي الله سام مهدلي إي وحنا كراكو دريا أركا عيدك تاغو عيدك إس جي إي خاتمو wuxuu joogaana gurigiisii buu joogaa cidna weerar kuma ah waa deegaanka iyagii deris baanu nahay nimankaas isaaqa la leeyahay awal la weynaan jiray weerar anaga kuma lihin iyagaa weerara waxaan leeyahay muuse biixi iyo ninka la yidhaahdo ina kaahin marnaa bid ha iibiyeni ama wadal ha gadeene isaaq way waalayaan iyagoo raallidi kaga yihi in dalkooda ay gadaan dadkooda gadaan mar oroma geliyaan mar islaamkaba ka saaraan raallibay kaga yihin ictiraaf iyo gaalay doonayaan annagu kulama soconno anagu dalka iyaga gaalal ka iibin mayno xabashina u dhiibi mayno raallina kagabanin waxay walaaqayaan yow annagu difaacayagaasaan ku jiraa maamulka iyagii weeye waa guriga iyagii waa dalka iyagii habeen iyo maalin iyagaa weerar lagu sheegaya halka dhulkan aadaan joogno ciddii tifaacsan jirtay ee xoolahoodii cuna ay daaqa jireen ee nabadda ku joogeen waa iyaga iminkana waxay u bixeenba la calala iyo taallabuur iyo meel waxba ugu go'inba taana waxaa iska dhex colaada iyagoo ay dhaliyeen haddana ay wadaan soomaalina kala gooy mayso ictiraafna lagu raadin lagu heli maayo ama bad ha la gado ama diinta ha laga bixaysa ictiraaf ku heli maayaan anagu waxaan u taagannahay dalka iyaga dadka soomaaliyeed meel kasta oo lagu soo weeraro ciidankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka howlgalo waa ciidan qaran iyagu kay ka cararay ku cararayaan soomaaliya ka cararayaan kana waa ciidanka qaranka soomaaliya waa unugiisii kaxamar ka dagaalamaya iyo ka halkaa jooga oo wiilal soomaaliyeed waa isku mid halgambeena ku wada jiraan wixii shisheeyaa dalkan ku soo duula ama shabaab ha noqoto ama cadow dibad ha noqoto ka xooga dalka soomaaliyeed dagaalamaya iyo ka maamul goboleedka s s c waa isku mid waana ka wada hoygalayaan waxaan leeyahay nimanka isaaq aan dariska nahay haddii qabiil noqotaan laba nol isaaq iyo labaatan kala hadday maamul sheeganayaanna isabaalan bay la baxeen anagu lesi baan la baxnay deris baanu nahay war hayna deeqo dhulkiinni oo dalkiinnu hayna deeqo oo nabaddu hayna deeqdo colaad waxba ma dhaliso xaga ku weydi ciyaalka ad leenaysiin iyo caruur aad leenaysiin cagcadaamad kaga baxdeen dalkiinna aamina oo dadkiinna aamina anaka ayga nagu filan nagana badan dhibaatada iminka ay wadaan hadday joojiyaanna ummad soomaaliyeed baa wadannahay waan kala tegin oo derisa weligeena deris baan ahaan jirnay iminkana waa nahay laakiin nabaddu waxay tahay iyagana nabaddu dambay u tahay annagana dambay noo tahay haddiise la waayo oy nabadda diidaan oday dambe iyo ishii dambe reer cismada iyo cuqaashayada iyo waxgaradka sii caliiba ka dhawaajiyey inay seeq wax la yeelin oo la faragelin oo xaduudkooda la aadin baa lagu wacyigeliyaa ciidanka iyaguna waxay isugu wacyigeliyaan inay xagga u socdaan oo qofkii daarooda erkaaba la dilo oo qofkii lubaanta erkaaba la dilo marka waxaan leeyahay haddii aad nabadda ku soo dhawaan weydaan aqaadan weydaan cid dambe oo lahaynaya oo gocan dhaare iyo qurlugdii meegala iska joogaysaa ma jirto ma qurlugd baa la isugu tegayaa habarashii baa la isugu tegayaa annaguna ciidanka fasaxna meelahaas ay ka yaadaan ciidanka muusoo fasaxe haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna
وفصحنا وكسي دون أيوة وهذين نبدا ديزاين أنا حالا نبدا كسر له هذا على خير ما يسكت قبحة وحان كلو شيء يا عيد كيس السيارة كنت هاجن يكاي داون دونا يكون لعيد اللي قد جنب هيجن هلا هذا هيجن هلا هذا هذين نبدا كسر نبدا ديزاين وكسر له وان ويان ودل كل أمين ويان نمر أول فصحنت عندنا يا لبري عندنا يا لبري ما من كويس يسوى حن ليه عيدا كان كتير سيهي عيدا كيس وياي مر ذنب يقوب ذنب وهذا أوران كرتان عيدا كوا عيد اللي واحد كمان لي مشرت سلا ساقب عيدا كيسوى فصحي وانا عيدك وفصح الان ساعة في عيدك وانا فصح الان وايو ساعة دول بلس بري مايو عيدك فصحة يود بين الشيء يعني تم بالله سليمان يا مركة مركة عيدك فصح الان يا ترى الان اللي وركنا اللي قد هو وما قل قد هو وقرقو ذي الامين واي مركة عيدك فصح الان تنتو يدا مفرس ويدن تاركيه ما هو مكتوب تاس عن ليه؟ عيد كنا كتاعهم عن ليه؟ مر لبعض يمر مر لبعض يمر تحت بعض مازنتين وحب تاجتني ودل كني وعيد جني عندك ما صعطان عندك ورك وتجين وأقول جني لحنت يبور كأذو شوكتان ودل كني يا كستور لقصة وقلب حد يرتين إلى دفاعان إلا شيء لي إلا حلالاً إلا يتوب يقول هذا ميال كستور لقصة وقال عيدك رحو ديار وياي إيش نسميه إلا سبيل الدفاع وعن دارك ويا كان مايو واحد اللي قصة وقلبه وآذية أو يحل الله أبور أو اللي بقول لمني عيدك أنت صنع لي هاي حنكيني موركينا كرو قادة أو اللي بس كتشة الدفاعين كتشة عيدك ما إيش نسيه لما أنت اللي هنا وأنا سلامنا وأنا سوء لويرنا نكس طويس سيونا أضاي ذنبي يا عاقل ذنبي وكاي وين يا إساق لهم مغلطون إساق واحد قاتل ما لقاتلنا هذي نبض قاتلنا رخصنا والله قاتلنا هذي عراد داش كل شيء جيراننا نكس طويس سيونا عراد داش وديلي بتشبر عراد داش وديلي بتشبر كل قدر كورنا كودن قتقنا وهذين اللي بدت دي ذا هو حي كل شيء كبح ويان ثانا وحنا يعيد هيجا والسلام يا نما مدة سوماليات إن داون دونتا أنا ويعيد كي سوماليا ونهاي كي إيش سيبان ونهاي دكان كي يجي بنا شغنا إن إنت عسيرنا أنا مكسور رورنا يا بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحاكو فايسان وطوغا عطب كميدا عيدا مدى اسسي خاتمو روبتان عنو كو فايسان هاي وحالا دها قعون دالي او اتربو هولي افرتان يشان كيلومتر بيبو هولي اترتا عيدا كانوا والدفاع والدفاع شرفت يدلك يددك يدين تويان عد وير الكوية هاي يعد ودالم كوية هاي يعد وقص عضاء ما شرتو وحد دفاع كوية هاي تدك هالكا كفيشن إيه لجروا وانو هذا إلا إيه لو حن قص عنا هدي بكويد ما هي حدود إنجليزكا أو خلدن لقد دعيي وحانو تعلان لهين وحانو تعلان لهين اللي هي عقلك أسودتي عقلك وكم مقيا هاي اللي هي عقلك أسودتي أنا تعلان لهين والله راه اللي إن بدن با وحلاش شيء إن بدن با الأبيعي إن بدن با اللي ورعة هديك وما دوا سومالي وحدوده أو سومالي أي كلا دقتي أو أي كلا لا ذا هاي
قف لو شيغي يو اسكول لغو بحيي يو تاريخ سوماليات مدن لغو ما هيو وحي ليين قران بانو نهي قران كي سوماليا مدان هاي نانو اوغين انغو مجرتو هادي قران كا سوماليا لغتو وحي لادي يو قبيل ايو قبيل ليين قران بانو نهي وحي ليين يو سوهل قنلي ميلي كو سوهل قمين قران ماينو هل كان waxa la dhahaa qof markuu wadankii saxraynayo ee shisheeyo ku soo duulay uu ka dhicinaya la dhahaa halgan oo iska difaacayo saxraynayo dagaal sokeeya ka dhacay Hargeysa iyo Burca iyo 80 iyo dhowrtii ilaa adigu 88 86 84 dagaal sokeeyo aha wax lagu faano umad looga sheekeyo la dhahaa halgan buu ahaana ma ahayn waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa ictiraaf nin islaam ah oo muslim ah oo gurigiisa jooga ilaahay meeshu ku beere jooga la gaalban ictiraaf ka doonaya mar oromo mar etiopia mar ingiriis garan mayna ictiraaf ka maqan wuxuu yahay nimanka aan walaalaha needriska nahay ictiraaf ka maqan raadinaya wuxuu yahay garan mayno halganka ay sheegayaan wuxuu yahay garan mayno xuduuda ay sheegayaan wuxuu ay tahay garan mayno qaranka ay sheegayaan waxa uu yahay garan mayno afarta maaday aaminsan yihiin afartabana anagu ma aaminsanin waxyaabaha keenay khalad kar meeshan yaala waa horta waa Soomaali waxaan rabaa inaan faansiyo afarta maaday aaminsan yihiin afartaas mid halkan aanu joogno taala maaha waxaanu leenahay nimayow waynu isaragnay khasaare indhi ku filan waad qabtaan annana waa qabnaa khasaare in lagu filan war guriyihiina jooga fariinta waxaan u dirayaa SNM hadaan isaaq dhaho waxa ku jira sheekiyo iyo culimo iyo dad islaam ee guriyooda jooga ka buuxa okay fariintan ma ka saaru diraya hadii aan iska warbixinno anagu odayaashayada iyo garaadada iyo culimada iyo wax garadkayaga halka anagu joognayno yimaadaan maalin walba war ha aadina oo ha dilina oo ha ku duulina oo xoolahooda u nabadgeliya oo maalkooda u nabadgeliyo naftooda u nabadgeliyo inay leeyihiin iyagana odaygooda iyo sarkaalkooda mid walba wuxuu leeyahay iyo cadi baynu aadaynaa iyo xuduudda Ingiriiska arrintaasaa meeshan taala waana arrin aad u kala fog Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar SSC ha guuleysato SSC ha jirto SSC ha israacdo SSC ha midowdo SSC cadawgeedo ha jabo Bismillaahir Rahmaan Rahiim Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha SSC Cabdul Qaadir Axmed Abu Cali madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka dhamaantii waan salaamayaa halkan waa go'an dhaale sidii saraakiishii igu horeysay ay sheegeen ciidankana waa ciidankii SSC haddaan in yar idin bidhaamiyo ciidankan ciidan la soo ururiyay oo hadda la isu keenay ma aha muddo aad u dheer buu ciidankan ku sugnaa arlada tusaale ahaan hadii aan idin soo qaado ilaa Kalshaale ciidankan wuxuu ahaa ciidankii difaaca deegaanka iyo dalkaba u taagnaa markii ay dhacday xabadii gooj cadena ciidankii qaybta libaax ka qaatay buu ahaa tii buqurarkayn ciidankii galay buu ahaa tii meegaaglag ciidankii galay buu ahaa ciidankan waxaa la yiraahdaa jamaahiirta gacanta fudud wuxuu diyaar u yahay saacad walba inuu ka jawaabo sidii taliye Mawlid uu sheegayay goob kastaay noqoto min daraf ilaa daraf meeshi cadaw soo weeraro inuu ka jawaabo oo gacan biro uu ku qabto buu diyaar u yahay intaa waxaan ku darayaa bariyahan waxaanu maqlaynaa xoogaa nimankii aynu dariska ahayn way soo yar urursadeeno abaabul iyo wax noocaas bay wadaan soomaalidu waxay ku mahmahdaa geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa war arrintii horaa tala xumo idinka dhacday oo waxa weeye aad ku jabteen waxaan u malaynayaa idinku odayaal iyo wax idinla taliyo caqliga idin celiya meli hidina cid kale oo islaam oo idinla talisa miyad weydeen anaga hadaba idinla talineyna waan cuqdad qabin waan xanuunsanayn oo waxa weeyaan culad inoogu keen jirine dan idiima ahay culad iska joojiye hadii aad joojin weydaan waxa aad wadaan
dhaqdhaqaaqina waan la soconaa talaabo kasto aad qaadaan waan la soconaa qof kasto oo qorlugud ku soo kordha ama ciidan kasto qorlugud ku soo kordha waan la soconaa talaabo sharci ah ayaan ka qaadeynaa mana dul qaadan doono waxa aad ka wadaan qorlugud iyo aageedana waxa weeye maanta wixii ka dambeeya haddii idan joojin talaabo sharci ah baan iska qaadeynaa dulbahantina mid baan leeyahay dulbahantow shushu gudaha iyo mid dibadda midna ma maqli doono sida aanu cadawga ula dagaalanay haddana aanu ula dagaalamayno yaanu ula dagaalamaynaa ciddii aanu nuunuu ka maqallo guda iyo dibadba waxaan u malaynayaa hadalkayga waa la fahmayaa meesha uu ku dhacayo khaatumo dhib baynu u marnay rag baa u dhintay raggii gudguduudnaa oo waxa weeye aanu ciidda ku aasnay ma aanaan ilaawin caruurtii iyo 400 ee kun ee reer ee la barakiciyey ee 9 bilood bacadka jiifay ma aanaan ilaawin magaaladii la dumiyey ma aanaan ilaawin dulinimadii iyo magac xumadii iyo waxa weeye aanaha ku xukumayadii ma aanaan ilaawin haddana may dhammaan way soo socotaa ninka markaa jecel oo waxa weeye ay qalbigiisa si fudud uga baxayso wixii waxa weeye loo galay dalkan iyo halgankii loo galayo cadowga adaa ka xun tallaabo sharciya baanu adigana kaa qaadaynaa ama oday ahow ama garaad ahow ama caaqil ahow ama islam ahow waxaa doonti ahow ama madaxweyne ahow cidaanu uga dulqaadanaynaa tan ma jirto mid kalena waan idiin sheegayaa wax kasta oo waxa weeye la beero oo loo dhinto oo loo halgamo midhahoodaa la gurtaa waxaad mooddaa inaad dhulbahantow wax dad kale leeyihiin oo ay u dhinteen oo ay u samreen inaad gacanta hoos dhigan jirteen waxa weeye khaatumo inaad u samirto oo waxa weeye midho dhalkeeda aanu sugno ayaa loo baahan yahay in lagu degdego iyo waxa weeye in la sabar daraado midna lama rabo waanu u dulqaadanaynaa intaanu doonno maamulku inta uu waxa weeye halka la rabo uu gaadhayo in loo samro oo loo dulqaato baa loo baahan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.